xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa tan iyo markii ay dowladda dalka Kenya safiirkeeda u fadhiyay magaalada Muqdisho u yeeratay isla markaana ay Nairobi ka soo cayrisay safiirkii Soomaalida halkaasi u joogay. madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shir gudoominaya shirka golaha xukuumadda ayaa waxa uu kala hadlay wixii laga yeeli lahaa xaaladda ka taagan arrimaha diblomaasiyadda ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. waxaana Kenya ay ku hanjabtay inay cunaqabatayn saari doonto dalka Soomaaliya. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shir gudoominaya kulan ay saqdi dhexe ee habeen hore ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho guddiga difaaca qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa difaaca dalka isla markaana ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iska difaaci lahaayeen cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudahooda badda iyo berigaba. xogtu waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ku amray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalka. waxaana dowladda Soomaaliya hore u sheegtay inaysan aqbali doonin inay ka tanaasusho dhulkeeda iyo baddeeda, iyadoo intaasi sii raacisay inaysan ka laaban doonin go'aamadii la xiriiray sahminta shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya oo Kenya ay si weyn uga xanaaqday. dowladda dalka Kenya ayaa haddii heshiisyadaasi sahminta shidaalka Soomaaliya ay hirgalaan waxa ay u aragtaa caqabad xooggan oo ka soo wajahaysa xeebaha ay hunguriyeyso ee Soomaaliyeed ee ku yaala xuduudka labada dhinac.